xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho dood ku saabsan doorka culimada Ahlus Sunnah wal Jamaa'a ay ku leeyihiin amniga Soomaaliya. Waxana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale culimada diinka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Cali Qorsheel. Maanta runtii arintan waa arin aad u fiican. Mahadna waxa iska leeyahay iskale. Talabaad, waxaan anagu xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ay tahay arintayadu inaan wax had iyo jeer ifinno, inaanu isku xirno talooyinka loo baahan yahay inaanu soo jeedino. Arintan waxaan rabnaa inaan boliiskii iyo maxay ahayd culimadii ay isbartaan wada shaqeeyaan. Amniga guud dhanka kale, culimada diinka Ahlus Sunnah wal Jamaa'a oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynayaan sidii waddanku amni u noqon lahaa. Soomaaliya askar iyo Amerika iyo Uganda iyo dadku waa dhammayn ummado badan nala jooga amaan loo keeni waayeen amaan xagee jiraa. Marka doorka 1 iyo 2 Ahlus Sunnah askar dowlad kasta waxay awood ku leedahay ashyaa ama asbaab waxaa ka mid ah la talin. Waxaanu ku sharafoonay bikalaamillaahi tacaala, ilaahayaa ummaddan ammaanay. Ammaan la is-ammaanaha waxa ugu sarreeya ammaanta Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u ammaano. Shacabkii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ama mas-uuliyiinta dhammaan inaan ugu baaqno inaan ilaahay u tawbad keenno marka ugu horeyso. Ilaahay sidii nooga dulqaado dhibaatadan. Horta waxay u baahan yihiin jamaacaadka irhaabiyiinta in la qeexo, jamaacooyinka argagixisada oo waddanka jooga in la qeexo oo la ogaado, waayo jamaacada waxaa laga yaabaa maanta dadku inay Al-Shabaab oo dadka dilaya oo qarxinaya keliya ka fikirayaan, laakiin jamaacooyin kale oo irhaabiyiin oo waddanka ka shaqeeya inay jiraan inaan cidda ku fikirayno, oo degmooyinka jooga oo masaajidadii qaar haysta. Saraakiil ka socotay taliska booliska iyo sidoo kale wasaaradda amniga ayaa iyaguna ka hadlay waxa ayna culimada ka codsadeen inay kala shaqeeyaan xoojinta amniga Soomaaliya. Waxaan culimadu waddanka ugu weyn ee ka qayb qaadan kara sugidda amniga bulshada, taasoo dan u wada ah dhammaan dadweynaha nooc kasta ay yihiin. Anagu waxaana boliis waxaan haryaabeed u taagannahay sidaan u yaallahayn nafta iyo maalka ninkas qofka Soomaaliga. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dhuubow iyo sidoo kale wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xoos Jibriil ayaa soo xidhay iyagoona wasiiradu ugu baaqay culimada inay kala shaqeeyaan dowladda sidii dalka amni waara loo gaarsiin lahaa. Markan waxaan rabaa inaan sheego xaruntan kala soo jeedinta inay tahay siyaasad cusub oo Soomaaliya kusoo biirtay. Haddaa hore u naqaanay dowlad jirto iyo mucaarad meel taagan oo intaas raadiyaasha iskala hadlayaan, hadda waxaa noo soo baxday inay soo baxeen madal la baxday tala soo jeedinta oo meel ay tahay xalka Soomaaliya waxbaan ka leenay anag laftigeena inaan aan tala ka geysan ay tahay. Weliba Ahlus Sunnah taariikhda waxay mudsanaysaa in gobollo badan dadka horeeyay oo ka horeeyay dadka nabadiidka ah inay ahaayeen Ahlus Sunnah, oo xataa ay ka mid tahay xaafado ka mid ah Muqdisho inay ayaga ka horeeyeen iyadoo dowlad iyo waxba taageero ka helay. Maanta waxay noo tahay mid aad farxadeedooda in arrinta la sugay yihiin ay tahay arrin maseeriya oo annagoo dhan noo wada ah mid waajibaada waajibkaas ayadaa la haddii marka hore ahaan jirtay in isaga yimaado ama isugu yimaado si siyaabaha ka duwan oo Soomaalida inteeda badan aad u jecesho oo qabaa in isugu yimaado oo ama dan hoose ka hadla ama dana gaar ahaaneed ama siyaasad kale, laakiin maanta xaaladda aan joogno horta waa xaalad runtii beeskeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda ay leeyihiin. Xaruntan oo bilow wanaagsan oo annagana soo gaarsiisay barashada koowaad horaan isugu arkanaynaa
maanta aan arkayna in si muuqaal leh oo muglib ay culimadeenna uwada joogeen. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.